wasaaradda dekedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee Puntland ayaa waxay ka warbixisay khasaaraha ka dhashay markab yar oo nooca shidaalka qaada kaas oo habeenimadii xalay ku gubtay gudaha dekedda Boosaaso. Shir jiraayd oo wasiirka wasaaradda dekedaha ee Puntland Saciid Maxamed Raage uu ku qabtay gudaha dekedda Boosaaso ayaa waxa uu uga warbixiyay khasaaraha ka dhashay iyo wixii keenay gubashadiisa. Shalay baa markaa waxa dhacday waa meel la wax ka wado in markaa dekedda gudaheeda la soo geliyo maadaama uu markabkii maraabaynayo ayay mashiinka shaqayn kari waayeen. Waa sidaan warbixinta ku helay anigu garan waan ka yimid haddaan soo galay laakiin warbixinta waa saas. Kabacdi dekeddii markii lagu soo xidhay uun mashiinkiisu uunbaa wax ka dhashay. Sparkiska iska garanaysaan gaadiidka baddu wax ka hawl badan oo maraabayntii iyo mashiinka adigu dhibaato wax ka dhacday dhinaca mashiinka. Runtii shaqaalaha dekedda Boosaaso ciidan iyo shaqaale labadaba runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo maxaan ku irahdaa booliisada dekedda waxay ku galeysa inay ka saaraan. Way saareen kabacdi say doontaba ha noqotee dekeddii aad iyo aad baa looga fogeeyey. Waa maqaadirtaa dhacday weeye waana wax lagu guuleysan waa in la damiyo. Markabkaasina de markabkii horeysa kulumaysa lagu talagalay buu ahaa laakiin wax khasaara oo dhacay haba yaraatee oo dushiisa saaraa ma jirto hadday naf tahay iyo hadday maa tahay labada. Maxamed Raage wasiirka dekedaha gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeed ee Puntland waxa uu kaloo sheegay in ay wadaan dadaal ay ku doonayaan sidii ay mustaqbalka wax uga qaban lahaayeen dhibaatooyinka midan la mid ah ee soo wajaha gaadiidka dekedda ku soo xirta. Anagu dadaalkaas waa wadnaa waa noo socdaa insha allah. Shalay xitaa an garowa joogay waxaan ka hadlayay sidii arrinta badbaadinteeda loo geli lahaa insha allah dhulkanana waa ka sugeynaa. Maaha gaadiid badeedkii ugu horreeyay ee ganacsi oo ku gubtay gudaha dekedda Boosaaso waxaana lagu eedeeyaa dowladda Puntland gaar ahaan wasaaradda dekedaha in aanay lahayn dabdamis wax ka qabta xilliyada ay dhibaatooyinkan oo kale yimaadaan. Xuseen Xasan Xuseen Xuseen Xuska Televishinka Caalamiga Hon Cable TV Boosaaso.